habeen wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caawaydiyeyso idaacadda kulmiye. Dad badan oo ku dhintay qarax miino oo ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Bay. Dab sababay dhimashada hooyo iyo caruurteeda oo ka dhacay deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab ka qabsaday deegaanka ka tirsan gobolka Bay. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in aan la ogolaan doonin hub dambe oo si sharci darro ah lagu qaato gobolka Banaadir. Hay'adda xasaradaha adduunka oo ka digtay in AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya xilli dowladda ay u ololeyneyso ka bixitaanka AMISOM ee waddanka. Iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka oo maraya baaritaan caafimaad iyada oo xilka talada waddankaasina lagu wareejiyay ku-xigeenkiisa. warbal ii waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba habeen wanaagsan saaxiibyaal waa jimco taariikhdu waxay ku beegantahay 19-ka bisha Noveembar sanadka 2020 warkan waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa noo warramaya Cabdullaahi Kulmiye Cadow Xuseen Cabdulla Maxamed aad baad u mahadsan tahay degmada Bardaale oo ka tirsan gobolka Bay ayaa qarax miino oo maanta ka dhacay waxa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac warkaasi waxa ay noo faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle 8 ruux ayaa ku dhimatay halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen qarax miino oo la eegtay bulshada ku ganacsata suuqa ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Bay xilliga qaraxa uu dhacay ayaa ahayd xilliga ugu mashquulka badan suuqyaraha degmada Bardaale ee gobolka Bay oo ah suuq xilliga jimcaha kaliya ay dadka degan degmada Bardaale ee deegaanada ku teesan ay ku ganacsadaan bulshada dhaawac ka soo gaaray qaraxani ayaa intooda badan la dhigay isbitaalka ku yaala degmada Bardaale halkaasoo lagu la dabiibayo maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay oo tagay goobta qaraxa ka dhacay ayaa ka hadlay qaraxii meena ee lala fiirsaday dadka ka ganacsanaya suuqa degmada Bardaale waxaana gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arase uu sheegay in maamulka degmada Bardaale ay adkeyn doonaan amniga isla markaasna baaritaano la xiriira falka qaraxa ka dhacay degmada Bardaale ay ka sameyn doonaan guud ahaan degmada isagoona bulshada ugu baaqay degmada Bardaale inay amniga kala shaqeeyaan laamaha amaanka waxaas ay nooc amniga oo iyo madana ku gudiyay madana jeedo in saaraan dal goob ganacsi oo dad masaakiin oo liba jiko iyo bulsho ku soo gudbay goob ganacsi ah dad jacab iyo shuu askar soo magiita dadas kimilaha tiyar saaran nina ma soo sawbtay dhimasho badan ee taas oo jacab illa in la xaqiijiyo illa siyaad ka qaato ka dhimati dad taawa illa tin ku oo liberaad in ma kusooyaan marka aad aragaa tan galay nin jacab uga haydiina yaalka ay dadalki diinta ka duulan waatay nankii nintu askarta fadaan maamulka fadaan walaas gudaay nintu war iyo un fadaanay mille waa inay ka dhimi ilaahay naxariisa ina ilaahay inay raajicoon lana in ku xal daran geeka saas inay iyo sababti ee dadkaasi cabka in saakiinta ah waxa adeegii baadiyaha ku tagay shunax maxamed cabdiraxmaan cabdulle radio kulmiye magaalada baydhabo dab sababay dhimasho hooyo iyo caruurteeda ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Goobweyn oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose maamulka Jubbaland warkaas waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan inta la xaqiijiyo hooyo xaamilo ahayd iyo laba caruur oo gabdha ah ayaa ku geeriyooday dabka kacay gurigooda oo ku yaala deegaanka Goobweyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dabka ayaa la sheegay inuu ka bilowday shidaal yaalay guriga uu dabka ka kacay oo uu degan yahay nin ganacsada ahi oo deegaankaasi ka soo jeeda hooyadan ayaa la sheegay in ay iyadu xaamilo ahayd isku dayday in ay badbaadiso caruurta taasina ugu dambeyntii iyaduna halkaasi iyadu xaamilo ay ku geeriyootay waxaana ugu dambeyn dabkaasi gurmad ka baxay magaalada Kismaayo lagu guuleystay in la damiyo iyadoona ay halkaasi tageen wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Jubbaland Maxamed Cabdi Sheekh taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Sheekh oo warbaahinta kula hadlay goobta uu dabka ka kacay ayaa faahfaahin guud ka bixiyay qasaaraha dabka ka dhashay isagoona sidoo kale ka digay guryaha lagu kaydsanayo shidaalka oo uu sheegay in ay xilligan qatar weyn ay ka iman karto dabba ka kacay halkan duri yaraasi iyo famil isdhex degana halka waxa ku nafwaay hooyo iyo ilmaheeda wali faadintii waxa lagu jiraa meedki qayb kamid ah ciyaalka ah
waxa soo saarnaa la soo saaray shacabkii soo gurmaday iyo umadii isugu timid laba qof baa la soo saaray qofna waa maqan yahay haddii gurmadkaas lagu jiraa meesha hanti badan baa ku burburtay wuxuusan ilaahay keenin ma dhacayo gurmad baan ku nimid welina waxaa la raadinayaa meydkaas cidhiiri badan iyo waxaa jira waxoogaa culays oo ciiddii cagafyadu ku dumeeyeen iyo waxbaa iska duldhacay dhibaatadu waa intaas cabdilmajiid cabaas aadan fantastic kynn kismaayo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka koonfur galbeed ayaa waxa ay kooxda al-shabaab kala ka qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka bay mar kale warkan waxaa baydhabe inooga soo diray maxamed cabdiraxmaan cabdulle kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee kuwa koonfur galbeed ay howlgallo ka sameynayeen qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolka bay ayaa waxaa u suuragashay ciidamadu inay la wareegaan deegaanka eldon ee gobolka bay oo qiyaasii 20 kilomitir u jira magaalada baydhabo la wareegitaanka deegaanka ka hor ciidamada dowladda ayaa dagaal kala kulmay ururka al-shabaab ee gacanta ku hayay maamulka deegaanka eldon ee gobolka bay iyadoona jiraan khasaaro dhimashiyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka u dhexeeyay labada dhinac la wareegitaanka gacan ku haynta deegaanka eldon ee gobolka bay ee ciidamada dowladda soomaaliya kadib waxaa goobtaasi booqday mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed ilyaas cali nuur kaasoo bulshada ku dhaqan koonfur galbeed ugu baaqay in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga isagoona dhanka kaleeta bulshada ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka dowladda ay kula jirto xoogga ururka al-shabaab aan horey aan sheegay shabaab dhalinyarta la duusaday masaakiinta ee haaku xukuumada shabaab shabaab haa xukuumada qooya taasiiba dowladda diinta waayese marka maysiin dar daaramay oo aan sheegay shabaabna aan sheegay aan horeyna aan sheegay duulku aana tawxiida ana laho ummada islaamka tirtirooshila intartamoyetima eryaan horta horey baan sheegnay marka shabaabow dadkaa biyaha kinkagali walaal saraanta male waliyaada boorbagaandada haytoba dadka beenka haysatoba geeki walkood diidi marka inti goorgoor ista haas iiba ha ciidamada iyo nabadsugada ii ee booliskii halis diib malaaga halis diib wasiirka halis diib xildhibaanka halis diib walaa ka dhawaaye laakiin haddii silay ka soota gudkaa biyaha kinkagale waana tartira maasa ciidamada geesiyaalka ee gobollada koonfur galbeed ka sugan dhammaantiyo haani xudur roogan haani wejid roogan haani maylara jinsoor roogan haani roogan kasaqeer roogan haani baydhow roogan dhammaantiyo si hegan aan galeen waana lamba meel isrooga ka dagaagoy shabaab lagunoo xurayo male una isku xurayaan marka taasa siin dardaarame ee dowladda koonfur galbeed yeeda maylaraasiin gar teeganta hili hoosiin gar teeganta aan ka horeeya madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen garabkiimu madaxweynaha walaamo oo kale wali isku dardaaramaayu ma yaray madaxweynaha hadaliisku mid haayana markii ada shabaabka gaara dameerka ada koo gubow gurinka gabeeri walaa ada markas jigt markii ada kanagatan lakoo gubow dameerkana lakoo dilow gurinka gaday he lanka shabaabka ee duurka roog isku dil maay shahiidka dhamay dameerkii adaa galat raashinkii isaaraha lakoo gubi baryay haddana martay walkoo gubi taashinkaas gaday he gurinka gaday he kan oo raashinka koo gubo markas jikikiin surun oo owlaada jidkan surun ka shahiid arin madaxweynaha marka lanka samay badaane shabaab antiisu ka shahiida haga qobanayana noofade gulo siin rajaye meelka sal ku dhagaaday ciidamada ha garab surumay halankoo shacabki yoona fanteen dardaaramaan dowladda saas oo kale iyadaana maasin la wareegitaanka ciidamada dowladda deegaanka eldon ee gobolka bay ayaa imaanaysa xili labadii maalmood lasoo dhaafay howlgallo isdaba jooga ciidamadu ka samaynayaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka bay maxamed cabdiraxmaan cabdulle radio kulmiye magaalada baydhabo wasaaradda amniga soomaaliyana waxa ay ka digtay in hub sharci darro ah lala maro xaafadaha magaalada muqdisho warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya cali cilmi salaad wasiirka amniga soomaaliya cabdulaahi maxamed nuur ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in gudaha muqdisho lagu dhexaysto hub aan sharci ahayn wasiirka ayaa tilmaamay in lagula xisaabtami doono ciddii haysata hub aan diiwaan gashanayn kuwaas oo bulshada lagu waxyeelleeyo waxa uu intaasi ku daray in dadka haysta ay ogaadaan in wasaaradda amniga aysan aqbali doonin in hub aan dowladda u diiwaan gashanayn aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada cabdulaahi maxamed nuur ayaa sheegay in dowladda ay dadaal badan ay ku bixisay in guud ahaanba dalka uusan soo gelin hub sharci darro ah kuwa ay dowladda haysatana gacantooda uusan ka bixin waxa aanan marna ogolaan doonin marna aqbali doonin
مقالة مقدس الشوكودة هيدا إنو يالو حب أن ديوان قشاني فاقصونا هاي حب آدو ترابدان آي يالا مقالة وان كترين قاعدة دولد حي يالو مشكلات كمجرد ما لنتي انقوان اما فولسي اما اركتك اللغة قاتوح لغي ياليو الله هاي نقارسي لكن وحب كاس لأوجي هاي وو ديوان قشاني عدة هايستو وقاعدة كويس لغولانا حساب تامي كرو حدي لغو فولي فالنبيت لكن مرنا وحانا نقبل الدونين انتان مسؤولك كأهاي امن قدل كان ان مقالة قده هيدا لغواتو هوب ان ديوان قشنين ان ادى مسؤولك كأهو قعانتو كويس ان لقراني وانا دين بي ادوين وحكالو كاسي دبنا دونت اما كاسي اتكام دونت ادى سوق لي صدالك قده هيس هوبك شرع الدردة هوبك ان سمد لهاين مقالة انو سوق له اما او سوق له ايانا وي واعيات كات marka kan gudaha yaalana waxaan aragtay waxaan qabnaa ah in la diiwaan galiyo laguna ogaado cid gacanta ku hayso mas'uuliyadaas kale nooc doona ha noqdo tirada doona ha leekaado laakiin waa in la yaqaan halka uu yaalo iyo cid iskale oo mas'uul ka ah hadii dhulu geysto wax dambiyane cidaas ayaa mas'uuliyadeeda qaadaysa waxa kale aan xoog saareynaa horana arintaas aad loogu dadaalay waxaana looga qabtay in lala tacaalo ama aad loo hortago أنا هوب سوق لين ذلك كويس سفر عدرا هوب كيما د أي ما د دولتنا ما بكتب حبا استور كدولت وجه رأي وكسر دغو أسيبه عندي وانقشناه إن عكلا وزير كأمن جايا شيء إن شخصيات بدنا لوحري لا أهل يده هبين كي كده عم بدشوا يسقون أنت هسي كدرين نعمة أمان كي يبودوا ليهن إن الحساب تمام برع الدرع جيستاء دلني ربا أبا بولن rabshadaha safeenka ama iska soo horjeeday ka sameeyay degmooyinka qaar sidoo kale ka geysanaya dhaca telefoonada iyo waxyaabaha la midka ah in waxa jira boqolaal dhalinyaro ah oo saas oo kala ah oo saldhigada booliska la keenay qaar kood xabsiga loo gudbiyay qaar koodna uu dambiyadooda iyo wixii uu dhameen iyo waalidintooda ka daba yimaaday iyo dhaqan celis iyo loo sii daayay laakiin dhalinyaro aan yarayn oo aad u fara badan waxa jira loo soo qaqabtay arrimaha la xariira dacwooyinkaas aad xustay marka loo fiiriyo waa run waa dacwooyin aan habboonayn laakiin hay'adaha ammaanka degmooyinka aad xustay howlgala waxaan aaminsanahay inay ku filan yihiin inay xakameeyaan ama ay xal u helaan dacwooyinka saas oo kale ah markaad fiiriso waxay la dhiilgareeyaan ama ay la falgalaan dacwooyinka waaweyn oo hubaysan oo kooxaha nabadiidka ay soo abaabulaan marka ciidamadeennu waxay u leeyihiin awood gaar ahaan booliisku inay xakameeyaan magaalada muqdisho waayadan waxaa ku soo badanayay dhaca iyo dilalka qorsheysan oo inta badan lagu geysanayo hub sharci darro ah kuwaas oo maleeshiyaad isugu jira burcad iyo shabaab ay ka dambeeyeen hay'adda xasaradaha adduunka ayaa waxa ay ka digtay in ciidamada midowga afrika ee AMISOM ay ka baxaan gudaha dalka soomaaliya xilli dowladda federaalka ay u ololeynayso in ciidamadaasi oo dhanba laga saaro gudaha dalka soomaaliya warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya cabdiraxmaan sheekh xasan hay'adda caalamiga ee ka shaqeysa xasaradaha adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICG ayaa ka digtay hubanti la'aanta mustaqbalka ciidamada AMISOM xilli howlgalku uu ku egyahay 13 bisha Diseembar ee sanadkan 2020ka bayaan ay soo saartay hay'adda ICG ayaa waxa ay ku sheegtay in ciidamada AMISOM oo ka baxa Soomaaliya ay Al-Shabaab fudeynayso inay la wareegaan inta badan Soomaaliya hay'adda ICG waxa ay sheegtay deeqbixiyaasha taageera AMISOM inay rabaan dib u habaynta iyo in la dhimo tirada ciidamada halka midowga Afrika iyo dowladaha ku deeqay ciidamada ay raadinayaan maaliyad lisku halayn karo in howlgalka la sii ballaariyo ICJ waxa ay ku talisay in golaha ammaanka ee qaramada midoobe uu kordhiyo waqtiga AMISOM muddo 6 bilood ah saaxiibada AMISOMna ay waqtigaas ku saleeyaan qorshe dib u habeyn ka turjuma 5 sano ee soo socota taasi oo inay dhaqaale ka raadiyaan qaramada midoobay midowga Afrika iyo kuwa kale si wax looga qabto hubanti la'aanta xilliga joogitaanka ee AMISOM howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ee qaramada midoobay ayaa ku eg 13 bisha Diseembar ee 2020ka AMISOM ayaana Soomaaliya ka shaqeynaysay muddo 14 sano ah waxaana jirta dood u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM taasi oo la xiriirta sidii ciidamada Soomaalidu ay la wareegi lahaayeen amniga dalka isla markaana loo dhimi lahaa tirada ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa raadiyo kulmiye
haweenay madaxweynaha ku-xigeenka oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka John Biden ayaa muddo kooban waxa ay la wareegaysaa talada dalka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa waxa ay noqon doontaa haweenaydii ugu horreysay oo muddo kooban la siiyo awood madaxweyne iyada oo John Biden uu marayo baaritaankiisii caafimaad ee sannadlaha ahaa. Madaxweyne Biden waxa uu xilka ku wareejin doonaa Mr. Harris muddada lagu suuxin doono baarista caafimaad ee caadiga ah jimcaha maanta ah. Baaritaanka caafimaad ayaa waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne John Biden uu sameeyo isaga oo madaxweyne ah, waxauna uu imaanayaa habeenka dhalashadiisa 97-aad. Mr. Harris ayaa si ku meel gaar ah waxa ay ula wareegi doontaa maamulka ciidamada Mareykanka iyo hubka nukleerka. Madaxweyne ku-xigeenka waxa ay ka shaqayn doontaa xafiiskeeda ku yaala West Wing inta lagu guda jiro wakhtigan, ayay xukaynta warfaafinta aqalka cad Jen Psaki ku sheegtay hadal ay soo saartay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris iminka waa 70 jir, waana haweeneydii u horreysay oo loo doorto madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa raadiyo Kulmiye. Warkii caawana waa naga intaa.